صاحب بيال كسو دوادا موقال كينا مانتا شاكدا فيلين كينا وحي كساب سنتاي تليفن سادالين كرا مستقبالكا أرين تانا وحي لمعنا تا إن بالآدن كاي مستقبالكا سو ساري دونان تليفن سادالين كرا مستقبالكا بلوغا فيلين كنا وحان أرقنا هويني تاقن استيشن كترينكا تاسو تليفن كيدا إيجيسا انتا كدب نفرين ايا أوسو دعضي أيضا تاسو لوغو شاقا يا إن ترينكو أو ييمي بلسة ترينكي ايا كتغي أيضا سبب تادرتين نهد وحي هشي تيجي ترين kale sidoo kale waxay isku dayaysay inay beddesho tareenkeeda isla markiina tareen ayaa ku dhacay ayada halkaas ayayna ku geeriyootay sababtoo ah waxay dhageysan waysay digniinaha loogu soo diraayo taleefankeeda intaa kadibna waxaan la tusayaa in lagu magacaabo Mixi kaas oo ahaa engineer IT ah hadana wuxuu rakibayaa nidaamka security systemka ee company-ga markuu shaqadiisa qabsaday kadibna wuxuu ku soo laabtay hotelkiisa intaa kadibna naag meesha joogtay ayaa asaga siisay wax box ku jira balse aad buu yaabay waxa sababtu ama uusan garanayn sababta loo siiyay waxa sidoo kale waxba ma uusan dalban waqti kadibna wuxuu shaqo u tagay Thailand intaa kadibna markuu qolkiisa joogay wuxuu furay kartoonkii la siiyay asaga waxaana uga soo baxay taleefan casri ah sidoo kale taleefankan wuxuu ku shaqeynayaa nidaamka GCT-ga arintana waxay la macno tahay in company-ga uu soo saaray taleefanka laakiin waxa la yaab lahaa inay san jirin shirkad magacaa leh muddo kadibna fariin ayaa loogu soo diray taleefankiisa taasoo asaga loogu sheegay qofkii hoteelkan seexday wax ka badan hal habeen in qiimo dhimis loo sameeynaayo asaga waana wuxuu hoteelada kale uga duwan yahay hoteelkan intaa kadibna Mixi wuxuu dareemay in arintan ay tahay fikrad wanaagsan maadaama asna uu rabo in Thailand uu sii joogo dhowr maalmood oo kale sidoo kalena wuxuu go'aansaday in hoteelkan uu sii deganaado dhowr maalmood wuxuuna baajiyay duulimaadkiisa intaa dabadeedna asagoo iska baashaalaya wuxuu TV-ga ka arkay war sheegaya inay dhacday diyaaraddii uu maanta raaci lahaa sidoo kalena ay shil gashay diyaaradda intaa kadibna Mixi wuxuu u mahadceliyay Ilaahay markuu maqlay warkan sidoo kalena wuxuu isku arkay inuu yahay qof nasiib badan mar kalena message ayaa loogu soo diray taleefankiisa kaasoo asaga loogu sheegaya haddii aad doonaysid inaad taajir noqoto waxaa iibsataa shaararka stock market-ka balse wuu iska indha tiray arrintii loo soo jeediyay intaa dabadeedna markuu qolkiisa ku jiray wuxuu TV-ga ka arkay war sheegaya in qiimaha stock-ga uu sare u kacay shaararkana waxaa asaga horey loogu booriyay inuu iibsado intaa kadibna wuxuu ku fikiray in fursad weyn uu iska dayacay sidoo kalena wuxuu aaminay in maasajyada taleefankiisa loogu soo diraayo ay yihiin kuwa ruma sababtoo ah sidii saamiyada loogu sheegay ayay sare ugu kaceen intaa dabadeedna wuxuu fahmay in taleefankan uu sheegayo waxa dhacaya mustaqbalka iyo sidoo kale waxa nagu dhacaya annaga ama wuxuu saadaalin karaa mustaqbalka haddana mar kale wuxuu helay qoraal kale oo asaga loogu sheegayo inuu aado magaalo kale intaa kadibna Mixi wuxuu bilaabay inuu rumaysto taleefanka sidaa darteedna wuxuu aaday magaaladii kale markuu meesha gaarayna wuxuu ayla boorka banaanka kiisa kula kulmay nin taksiila ninkaana wuxuu diyaar u ahaa in hoteelkiisa uu geeyo asagoo lacag yar ka qaadanayo intaa dabadeedna ninka taksiilaha wuxuu arkay taleefanka la yaab kale uu wato Mixi intaa kadibna Mixi wuxuu ninkii u sheegay in taleefankan uu yahay taleefankii ugu dambeeyay ee la soo saaro weligayna ma arag taleefan nuuciisa mana maqlin intaa kadibna darawalkii Mixi wuxuu siiyay kaarkiisa sidoo kalena wuxuu asaga u sheegay inuu yahay telecommunication engineer haddana waxaan sameynayaa tiknoolajiyad cusub intay wada sheekaysay ayaan Mixi wuxuu gaaray hoteelkiisa kaasoo si online ah u booking gareystay markuu meesha gaarana wuxuu helay fariin loogu sheegayo inuu aado kasiimada sidoo kalena uu meesha ku soo ciyaaro intaa kadibna Mixi wuxuu sameeyay waxay dadka kale sameeyeen sidoo kalena wax badan kamuusan aqoonin ciyaaraha laga ciyaaro kasiimada intaa dabadeedna wuxuu tagay mashiinka si uu u ciyaaro balse intuu meesha fadhiyay nin ayaa ciyaarayay game-ka isla markiina Mixi mar kale fariin qoraal ah ayuu helay kaasoo asaga loogu sheegayo sida uu u isticmaalayo mashiinkan iyo inay lacag badan ku jirto sidoo kalena ninkii adiga ka horeeyay lacag badan ayuu ku khasaaray halkan intaa kadibna Mixi isku daygiisii koowaad wuxuu ku guuleystay dhammaan lacagtii ku jirtay mashiinka waxda qamaarkana aad bay ula yaabeen sida ninkan uu u fahmay qiyaanada mashiinka sidoo kalena uu u guuleystay sababtoo ah ninkii asaga ka horeeyay lacag ayuu siiyay si uu booska ugu baneeyo sidoo kalena Mixi hadda wuxuu iibsaday kaarar badan si uu qamaarkan u sii ciyaaro mar kalena markuu qamaarka ciyaaray uu ku guuleystay intaa kadibna kooxda security-ga meeshaan way ka shakiyeen Mixi sababtoo ah intuu ciyaartan ciyaarayay wuxuu marar badan fiirinayay taleefankiisa markuu doonayo inuu halkan isaga tagana nin ka mid ah waardiyayaasha ayaa asaga ku yiri mar kale laguma ogolaan doono in meeshaan aad taleefan u soo qaadatid markaa ciyaaraysid ciyaartan sidoo kalena hadda waxay ka shakiyeen taleefankiisa sidaa darteedna Mixi wuxuu wacay taksiilihii uu bannaanka ayla boorka kula kulmayay asaga wuxuuna taksiilaha ka codsaday inuu u sameeyo aalad uu si toosa uga maqlaayo message walba oo ugu soo
دعا تلفن كيسا بلسة تكسيليه وقت ايو ويدي سي أساقا سيداو كلانا وحو أشاقا إنو سماين كرو آلا داس انتا كدبنا مكسي مركو هوتيل كيسا كسو لابتي وحو عركي لماانا إزدقاليا كدبنا وحو اسكو داي إنو كلاعليا عيقا بلسان ننكي ايا فير كلوفتي أساقا انتا داوادينا مكسي مركو سونا حي وحو أغادا إن لماانا هان ايو شاقيان كسي مدا خماركا حال كان ايو يمادين سي ايو أغادا سيرتا كدوغان تلفن كيسا او العقتة بدن كوهيلي سيداو كلانا وحي جبصدين حكت تلفن كيسا لنا عكلانا ميكسي مركو سونا حي قبردو وحي أساقا أغام هاد علي سي سيدو أبد باديي نفتي دا سيداو كلانا حكتي سا وحي لو داقين ما ملاحا كسيما دا لكن ولي وحي قران وايين ماشا او كهلا يو دمان فريمهان لنا عكلانا تكسيليه وحو سميي قلبكي او قد تلقالي ميكسي كدمنا وحو سيي أساقا انتا كدمنا ميكسي وحو دكتا قشتي قلبكاس كدمنا وحو آدي كسيما دا سي او مركلا خمار أسو عيارو سيلا ما فلان أهنا فرينتا وحو سي جوكتا او هلا يي تلفن كيسا كدمنا سي جوكتا ايو او قولي سنا يا عيار والبا او عيارو وحدة سكورة تيغانا خاتي ايي كا استاغين مكسي انتا كدمنا ما مولها ايا ميشي يمي وحو نقبتي أساقا انا عكلانا كوحدة FBI دا ايا ميشي يمادين اسل ماركينا وحي ميشا كسو كحيستين مكسي انتا باري تانك أساقا كوة دين وحي ويديين عدا ما سيجادا مصو ديريسا أساقا بل سن مكسي وحبا كما اوغين ارينتا انتا كدمنا سرقال كا FBI دا وحو لكل ما مولها كسيما دا وحونا أساقا وشاقا ان ارينتا ايسان وحو سوب اهين سيدو كلانا وحان وحكا قبانا يكيسس بدن او نو عانو كلاعا داد بدن ايانا هلاي تلافنا لا شاقا يو ان لعق بدن لغو هلايو لكن مركان قبانا يداد كاس او عان ويدينا ماشا اي تلافنا دان كاينين ودا كدب داد كا ويدين تين هادي اچارنا وحبا كما اوغان كرنا ارينتان هادانا سرقال كو وحو اتاقي مكسي وحونا أساقا كعصا دا ان ارينتان او كتاقيرو ايقا سي انو اوغان نو ماشا اي تلافنا دان كي يمادين انتا كدبنا سرقال كو وحو مدح ديسا او شاقي ان ايسان وحبا كو اوغين ماشا او كي يمي تلافن كان والسي هادا سي ان ارينتا وحو اوغان نو وحا نغا عاوين ايا مكسي مركا لانا مكسي فرين ايا لو صو ديري أساقا تاسو أساقا لوغو شاقا ايا ان كوحدا قمارك اي اوباهن يهين صدح فريمو سي اي اجاب صدان تلافن كان مكسينا مركا لا وحو هلي فريمو انتا كدبنا وحو بلابا انو عيارو سي وافق سن فريمها لكن والا قبدي اي أساقا انتا كدبنا فرين كلا ايا أساقا لو صو ديري تاسو لوغو شاقا ايا ان اي اوغي هين ان داد اي اسكو ديان ان اي حكتو دا جاب صدان سيدو كلانا FBI دو اي اسكو ديان ان اي جاب صدان تلافن كان مدحونا مركو ارنتان اركي قف والبا وحو كو عصدا انو هلكان اسا قطقو ما داما أساقا او وح والبا هري او اوغادي انتا كدبنا سرقال كو وحو وعي تليهيسا وحونا اوشاقا ان تلافن كان او يهي اشيلون سوبر كمبيتر بلسا تليهيسا ارنتان هري ايو اوغا سيدو كلانا ارنتان قفنا لمو سوو داقين سببتو أساقا حتا قيانا ايو وذي انتا داودان سرقال كو وحو أساقا حدا اوشاقا انو كو شقينا ايو سردون كمعملكا سي اي حكتو دو الى شدان تليهونا مركو هذا الكامق لي وحو امالينا ايو ان قف او جبصدي حكتو دا انتا كدبنا تليهو وحو امر ان اسكري كلاو او اق مكسي انو كسو بيرو هوشان سيدو كلانا اسكري ايو حال لسيه تلافن كمكسي انتا داودان مركو ودادا دين عيدا تاقنا فرين ايو هلي اسكري ايو تاسو لوغو شاقا ايو انو ودادا قويو بلسا مركو ودادا قوينا ايو قاري ايو كودا عي اساقا اسكري قاسنا هلكا ايو كود لنتاي لنا عكلانا مكسي جي دبتا اها ولي وو نولا وحونا لجوغي قبادي سردون كاهاي سيدو كلانا مو وسن اوغين قبادة او بدبادية اني سردون تاهاي لنا عكلانا قبادة وحي عركتين نين سقف كساران او قوري ستا سلاماركينا وحي فهانتا ان ننكا او دونا ايا انو توكتا مكسي ارنتانا وحي ساوتا ان سي دقسي يلا اي ماشا اوغا كلا تورتا مكسي سيدو كلانا اسلاماركي قبادة وحي هلكا كو بدبادي سي مكسي ايا دو قف والبو ايا سو ويرا ري هلكا او قودا مينيسا انتا كدبنا مكسي وحو اوغادا ان قبادة اساقا لتوكتا اي تاي سردون اسقارينا ايا تاسو اساقا اساقا ديغيسا ان اي جعشا هاي سيدو كلانا وحو اوغادا ان دادكان و اساقا اصو ديري مدح FBI دا سي اي اوغودا ميان اساقا sababtoo ah asagu wuxuu wax ka ogaaday xogta dhabta ee taleefankan dhinaca kalena ninka wuxuu u maleynayaa in mixi uu wax badan ka ogyahay arintan waana sababta uu nimankan ugu soo diray si ay ugu dhameeyaan asaga sidoo kalena mixi asna wuxuu rabay inuu ogaado meesha fariimahan looga soo dirayo taleefankiisa wuxuuna kaloo ogaaday in madaxa FBI da uu basaasayo asaga haddana mixi wuxuu aaday tagsiilihii injineerka ahaa wuxuuna asaga ku yiri taleefan kale isi sidoo kalena waxaan kaa rabaa inaad ogaato cidda fariimaha ku soo diray taleefankayga tagsiilahana wuxuu asaga ugu jawaabay waan ogaan karaa laakiin arinta waxay igu qaadanaysaa saacado sidoo kalena waxaan isku dayi doonaa inaan wax walba ogaado intaa kadibna markuu arintan ogaaday wuxuu asaga u sheegay in fariimahan laga soo dirayo super computer loo yaqaano Echelon AL computer
Peter kaana wuxuu awoodaa in wax walba uu qabsado asaga kaliyi. Mixina wuxuu aad u la yaabay sida computer kan uu waxaan oo dhan u sameyn karo asaga. Intaa ka dibna darawalku wuxuu asaga u sheegay in computer kan uusan ahayn mid caadi ah. Sidoo kale na computer kan wuxuu awoodaa inuu maamulo dhamaan mishiinada kale. Waana sababta uu Mixi ugu yiri haraac in diyaaradda sababtoo ah way dhici doonta. Sidoo kale na ninkaas wuxuu asaga u sheegay in computer kan uu aad u aqli badan yahay. Wax kastana wuxuu ogaan karaa asagoo adeegsanaya dhamaan noocyada kale ee mishiinada. Intaa ka dibna wuxuu asaga u sheegay in koox burcada ay halkan yimaadeen, sidoo kale na ay doonayaan inay dilaan Mixi, balse si dhaqsiya leh ayay halkan uga tageen, waxayna raaceen gaarigoodii. Laakiin xubnihii FBI-da ayaa isla markiiba soo daba galay ayaga. Intaa dabadeedna Mixi wuxuu qabtay mid ka mid ah kooxdaas, runta ayuuna u sheegay asaga. Sidoo kale na wuxuu u sheegay inay doonayeen inay dilaan asaga, sababtoo ah sirta kombiyuutarkan ma aanan rabin inay cid kale ogaato, maxaa yeelay annaga ayaa sameynay. Haddana kombiyuutarka kaligii ayuu shaqaynayaa, aad buuna u khatar badnaaday, waana sababta uu u doonayay inuu ku dilo adiga si aadan xogtiisa cidna ula wadaagin. Dhinaca kalena Mixi wuxuu helay fariintaasoo asaga loogu sheegayo inuu aado qolka security systemka. Haddana kombiyuutarku wuxuu kaamirada kala socday Mixi. Sidoo kalena Mixi hadda wuxuu helay fariin loogu sheegayo in dhammaan kombiyuutarada ay ku xirmi doonaan super kombiyuutarka. Intaa kadibna ishiloonka wuxuu update garayn doonaa dhammaan kombiyuutarada, kadibna wuxuu awood u yeelan doonaa inuu maamulo dhammaan mishiinada yaalla adduunka. Mixina hadda wuxuu arkay in dhammaan kombiyuutarada ay gacanta u galeen ishiloon super kombiyuutar, isla markiina wuxuu isku dayay inuu joojiyo arrinta, balse wuu awoodi waayey. Dhinaca kalena waxaan aragnaa sirgaalkii madaxda ka ahaa FBI-da oo sheegaya in la burburiyo super kombiyuutarkan, haddii kalena wuxuu bilaabi doonaa inuu maamulo aadanaha iyo adduunka oo dhan. Mixina wuxuu yiri asagoo kombiyuutarka dul fadhiya, ujeeddada loo sameeyey mashiinkan waxay ahayd inay ku shaqeeyaan dadka cyber security-ga ah si ay u joojiyaan howlaha qaldan ee ka dhaca caalamka tiknoolajiyadda, mana ahayn in lagu ilaaliyo dadka. Markuu arrintaa maqlana, mashiinkii robotka ahaa wuxuu tijaabo ku sameeyey dhammaan kombiyuutaradii uu horay u sameeyey asaga, sidoo kalena hawshiisa ayaa u dhammaystirantay hadda. Intaa kadibna daatadii oo dhan ayuu dileeday, sidoo kalena mashiinku wuxuu dameeyey dhammaan kombiyuutaradii kale, sababtoo ah super kombiyuutarku hadda wuxuu fahmay in arrintaanay khatar ku tahay dadka, arrintaa darteedna wuxuu dameeyey dhammaan kombiyuutaradii kale. Dhinaca kalena kooxda FBI-da waxay xireen Mixi, waqti yar kadibna way sii daayeen asaga. Dhammaadka filinkana waxaan ogaanaynaa in maskaxda hawshan ka dambaysa uu yahay ninkii tagsiilaha ahaa. Dhab ahaantiina asaga wuxuu ahaa kabtanka hawshan ku shaqaynayay, sidoo kalena asaga ayaa sameeyey super kombiyuutarkan, haddana asaga ayaa dameeyey. Waxyaabaha qaarna nolosheena waxaan ugu sameynaa si aan faa'iido uga helno, balse waxyeello intaa ka badan ayay noo geysan karaan annaga. Waana inaan wax walba u isticmaalnaa si dhexdhexaada, sababtoo ah haddii aan si xad-dhaaf ah u isticmaalno waxyeello ayay noo keeni karaan annaga. Waxyaabahaana waxaa ka mid ah mobeelka iyo wax kastoo tiknoolajiyadda cusub la jaanqaadaya. Filimkeennana wuxuu xambaarsanaa fariinta, halkaa ayuuna ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biir oo subscribe dheh. Waa ku mahadsantahay la joogistaada.